وزير الدولة وزارة هوانكا أيام مانتا قبطي شير جرائد أو أي كهد ليسي هبكا قلدان اي استعمالك براها بلشدة ودوانها نيكسو بدن يميديها سماليدا يدون كدكتا إسلامركا سينا فرين دير أدرتي والدين تا سماليات إن أي كور قبان وحيابها يعرورتو دا سوق لنا يان براهودا أما باي بلشدة داوان اي سوسو قدبنا يان دوان أيّاي أهيد مركي لحيراي دالين يرى فكرة دو إيا تلابو ينعان واناك سنين إسكو دافصدهي براها بلشادا كواسي أو مركي دنبي لامها أمان كاي كعان تاكو سو ديگين ماهن واحكو عصوب إن لأركو داد سوشيال ميديا هاو أديك سنية قاب آنان هابونين لكن وسيرة دا إيا أرين كاسي آد وغا هذا الشي إيا دونا وانا إيا تلو ين أجي دي سي والدين تا أودان وحانتي وحان مانتو سو استاغني أرهمان نديباي أو نقوباي هو يوينك سوماليات بريا هامبوا اسكا عموسنين لكن سا عموس كينو حوكو ساليسنا حوك أرورين بام كجرني حوكا هاسو أح ديباتو يينك كدعا براها بلشادة ديباتو يينك اللو جيستا قبضا هيا وحيابها كدعوه دالكا ميل كاستا غوبل هكادو بودو هكادو عاصمه هكادو مر ولب وحان او تاغن هي ديباتو سو غارتو هاوينكا يا عرورتو وحان كديدينينا او ان اد ديدن هي اون دبسناي وحيابها سو نقنقدي ارمهان براح بولشده مالمهان كسوداي دبد ير ير ويلين ير ير baraha bulshada isticmaalka sida qaldan loo isticmaalaayo run ahaantii wax aad noo dhibayay noqotay baraha bulshada waxay leeyihiin faa'iidooyin badan faa'iidooyinkooda hadii laga faa'iideysto wax kasta laga baran kara oo fiican laakiin hadii si qaldan loo isticmaalo wuxuu bulshada u horseedayaa baaba iyo hoog taasoo ah in dibaatooyin laga abaabulo oo fidna laga abuuro la faafiyo dibaatooyin loo geesto gabdhaha yar iyo wiilasha yar yar hooyooyinkii ayagoo gurigooda jooga ayan ka warqabin gabadhii oo qolka ku dhexdiisa ku jirto adana oo asturan banaanka markay soo baxayso dhar qabta oo gabadhii oo guriga gudihiisa ku jirta adana iyadoo si kala ah ama aawon banaanka in la soo bandhigo dhow la yiraahdo lagu rakaatay inta wax laga duuduubto la yiraahdo hadalkayga haddaad yeeli weyso waxa san soo dhigaya hooyo kasto waa inay ka warqabtaa caruurteeda inay wacyigelisaa guwaabisaa u sheegtaa run ahaantii waalidka waa dadaalaa oo dadaalkiisa haddana haddii loo daba maro waxyaabo qaldan waa dhacaan mar walba caalamkay ka dhacdaa soomaaliya kadii kama dhacdo caalamkooda ay ka dhacdaa caalamka waxay u sameysteen wax lagu kontrolo wax la yiraahdo cyber bullying ayaa jiro waxa loo sameeyay police kontrolo ilaaliya police kaasoo ka hortaga qofka si qaldan ama wax qaawan ama wax xun soo dhiga hadii la report gareeyo qofka inta adreskiisa loogu yimaado ayaa la soo qabtaa la xiraa annaga haddaan soomaali nahay waa ku jirnaa hawshaas waana gaari doonaa haddana laamaha amniga aad iyo aad baan u amaanayaa sida ay uga hortageen maalin dhaweeto fidnadii yareed oo ka abuurmi laheyd dhaqaaqa bilowday baraha bulshada oo dhalinyaro yar yar inay isku caroodeen isku xanaaqeen isku soo duuleen oo bahashii isu bedeli rabtay qabiil waddankan qabiil uma baahna in laga kiciyo kicin bulsho oo qaab darro loo isticmaalo hadday ka bilaabato oo labadaas gruub isku duulay ay gacanta isa saari lahaayeen ilaahay kama dhigin fadliga ilaahay laamaha amniga oon aad ugu ammaanayno oo joojiyay ka hortagay iyo gobolka banaadir hadday farax isa saaraan sheekada ma ahaan lahayn sidaan wax yar fidna meel yaray ka bilaabataa hadday bilaabatana lama joojin karo hadday laba qof gacan isa saarto gacan kuma ekaanayso
meel kale oo xun ay tagaysaa si ay taas u dhicin waa laga hortagay dawladdeena waa ku mahadsan tahay Bashir Cali Nadir wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV magaalada Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormare noloshaada dhaqaale Premier Wallet